bismillaahi raxmaani raxiim walaalaha qaaligaa soo dhawaada kusoo dhawaada janalkeena qurux dumar janal insha allah maanta waxaan ka hadleynaa si 2 daqiiqo ilkaha loogu cadeeyo lagana dhigo ilka aad u cadaan badan waana sirta ay ku cadeystaan dadka filimada jilo haddaba maxaan u baahanahay waxaad u baahan tahay wax jikadaada ku yaalo oo dabiici ah oo 4 shay oo qof kasta heli karo insha allah isla socod wanaagsan iyo qaabka la isugu dardarsanayo marka hore waxaad soo qaadanaysaa baaqul yar iyo qaando markaad soo qaadato waxaad ku shubeysaa dhuxul shiidan dhuxusha marka hore waxaad soo qaadanaysaa kal iyo mooyo ayaad ku jajabinaysaa markay yaryariis noqotaan waxaad soo qaadanaysaa makiinad wax lagu shiido qaybta lagu shiido waxyaalaha budada ah ayaad ku shiidanaysaa dhuxushaada markaad shiidato oo dhuxusha budo ku noqoto hal qaando oo qaandada cuntada lagu cuno oo dhexdhexaadka ah ayaad ku shubanaysaa baaquliga markaad ku shubato hal qaando waxaad soo qaadanaysaa hal xabo liin dhanaan ah markaad soo qaadato hal xabo liin dhanaan lafaha iyo wax ayaad ka miireysaa waxaad u baahan tahay biyaheeda dhuxushii aad soo shiiday waxaad ku darsanaysaa hal xabo liin dhanaan biyaheeda markaad isku darto waad isku walaaqaysaa si fiican markay isku dhexgalaan waxaad ku dareysaa baking soda qaandada cuntada ee yarta halkeed oo baking soda sababtoo ah baking soda aad ayuu u xumbeynaya in yar ayaa kugu filan marka halkaas qaanda ayaad ku shubanaysaa markaad ku shubato waxaad ku darsanaysaa Colgate ama daawada ilkaha lagu cadeysado ayadana in yar ayaad ku shubanaysaa 4taas shay markaad isku shubato waad walaaqaysaa ilaa ay si zaad isku dhexgalaan waxaan soo sheegay inaad u baahan tahay dhuxul shiidan oo hal qaande qaandada dhexdhexaadka cuntada sidoo kale inaad u baahan tahay hal xabo liin dhanaan biyaheeda waxaad kale u baahan tahay baking soda qaandada yar sidoo kale waxaa u baahan tahay daawada ilkaha lagu cadeysto oo ayadana ka sare intaas si fiican isku dhexgali markaa isku dhexgaliso ku cadeysa ilkahaaga cadeyga ku cadeysan lahayd dhexgasho ku cadeysa ilkahaaga waa kaliya 2 minute jawaab degdeg ayaad arki doontaa insha allah ka faa'iideysta walaalihiga qaaliga ah haddaan ugu cusubtahay subscribe noo saar. Assalaamu calaykum.